مناسبة بلارن او عالشرف هاي دي سلامر كان لغو سو دوين يا سفير كامريكان كوفر يا دالكا مريكان كا ايا لغو قبتي مقالة منيابوليس يا دالكا سي وريينا عاوي نور شري ايا وركان منيابوليس نغا صدري جالية دا صومالية يكون نول دالكا مريكان كا غارهان قبل كمينسوطا ايا وحا ايا عشا شرف يا سو دوين او سميين سفير كوفر يا صومالية دالكا مريكان كا امباساتور علي شريف احمد كلان كان سو دوينتا ايا وحا لغو قبتي جيجيجو هول او كيا لبرتماها مقالدة من يابوليس كلان كان وحا كسو قيب غلي علماء الدين وضيال نقامات اقو يهنو سياسيين ورادة لنيرادة كوا هوينكا ايهو قامي يال كومونة تيغا إله بام هاد اسكاله سبحانه وتعالى اسوو كان كيان اي ماشان انغا او رنتي سو دوين اينا سفير كيان تاس او استانو اه دولد نما دينا قرن نما دينا يدد نما دينا سفارة دان وحارمنا اني نقطو سفارة نول او اكتفا او وح على وحي باهي اه او جرا او دن بوحين كرتا مدن سفير مانتي يا حالي يا همانور انتي اتسو دكتي تاليدو Soomaaliyeed way kula joogen shirar badan bay kula galeen anaga war badan kuma qabno waa ku soo dhaweeyayna mar labaad waxa hortaada fadhiyay waa jaaliyadii Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis dhamaantiin waa idin salaamaya ugu horeen safiirkeena meel shadheer nooga yimid iyo waliba hogeyntii Cabdi Rahmaan marka hore ina waxa sharaf ii ah inaan kulligeen halkan soo wada dhaweyno caawo meeshan aan fadhino aan ka bilaabno madashan quruxda badan aan fadhino Soomaaliba iska la building kan aan joogno Soomaaliba sharaxday Soomaaliba cuntada keentay Soomaaliba TV ga naga duubaya Soomaaliba kaamarooyinka quruxda badan masuurada qurux badan la daawan doono ayaga ma aragtay intaba sameeyay halka waxa kaaga cad Soomaali cidna uma baahna iyada isku filan aniga oo ku hadlayo magaca jaaliyada Jubaland North America iyo USA waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ambassador Sharif Ali Sharif Ahmed soo dhow baan kula yahay adiga iyo martida kula socoto ee safaaradda ka socota qaranka Soomaaliyeed ee Washington DC Soomaalida waxaan u maleynayaa waxyaalaha dhaqanka wanaagsan ee ugu dambeeyay wali ku haray waxa weeyaan is soo dhaweynta iyo is soo rida walow laga yaabo inay dagaalsan yihiin oo maaragtay tooridii isugu jirto marka dhaqankaas annagoo ka faa'iideysanayno soo dhaweyn fiican Soomaaliya waliba especially Minnesota aad bay ugu fiican tahay soo dhaweynta dadka siyaasiyiinta magacayga waxa la dhahaa Liban Aadam aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ku matalo afka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan halkan ku soo dhaweynayaa safiirkii cusub Soomaaliya u fadhiya Washington Soomaalidu waxay dhahdaa haddii xaj rabtina Saudi Arabia tag haddii siyaasada rabtid oo dhabarka in laga taabto aad barakooday Minneapolis imow marka soo dhawo safiirka safir waxaan kula soo dhawow hadhawow waxaan rabaa inaan midowno waxaan rabaa inaan ummada Soomaalida wax u qabano inaan wax isu qabano in fact aniga waxaan iraahdaa anaga wax isu qabanayna dadna wax u qaban mayno qof kasta oo wax qabta wuxuu qabta wuxuu qabanaya isaga iyo gurigiisa sharafkayga waa sharafka Soomaaliyeed buu ku jiraa isku soo wada duuba ugu dambeyn safiirka ayaa u mahadceliyay dadkii soo qaban qaabiyay munaasabadan isugu jirtay casha sharafta iyo soo dhaweynta bismillaah alxamdulillaah mudanayaal iyo marwooyin culimada diinka ganacsatada aqoonyahanada gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha weyn leh walaalihii dhalinyaradii ahaa ee ciyaarta qurux badan meeshaan ka soo jeediyay miidiyada dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii waxa sharafii ah
aadi aadna muxuu ahaa iga dhigayso maqsuud isu soo baxdeen oo munaasabadan aad ugu qurux badan si aad ii soo dhaweysaan. Magaaladan muxuu ahaa aad degan tihiin oo reer Minnesota. Wanaag baa laidinku yaqaanaa. Wanaagii aan idinku maqlahayayna caawa uu idinka muuqda. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, dalka Maraykanka.